waa xaalad naadir ah oo yartahay badanaa inaad aragto. Waxaa loogu yeeraa dhallaanka dhagaxa, macnaheeduna waa in ilmaha uu ku samaysmay bannaanka ilmagaleenka. Hooyayaasha aadan oo 45 sano jira, lagana keenay deegaanka Buulaguduud ee Jubbada Hoose, waxay muddo 7 sano ah lahayd uurka ilmaha loosheeda ku dhagaxaystay, taasoo xaaladeeda caafimaad dhibaato ku haysay maadaama aan hore laga aqoonsan kiiskan. xanuunka inay lafa igu jiraan oo caloosha ay ku jiraan oo ay ku jiraan naminka ay ku jiraan 7 sano ay ku jiraan. xanuun baaritaanka la sameeyey ayaa lagu ogaaday in caloosheeda waxa ku jira aysan ahayn ilmo caadi ah, balse uu yahay ilmo ku dhagaxoobay kuna dhagay qaybaha uurka jirta. qaliinka uu qaatay ku dhawaad 2 saacadood waxaa fuliyay dhakhtar Cabdullaahi Xaashi oo ku takhasusay qaliinka guud, kana howlgala qaybta haweenka isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir. culayska miisaanka ilmaha ayaa ahaa 2 kiilo iyo bar. qaliinkii waxaan sameynay waxaan furnay laboratory aan sameynay caloosha ayaan furnay waxaan sameynay classical incision. kadib markii aan furnay caloosha waxaan ugu tagnay peritoneum-ka furnay, waxaan aragnay canugan oo almost qiyaastii mass camal u eg oo sidaan isugu jira sidaan isku hayst almost oo capsule-kiisii wata bannaankaan usoo wada bixinay. waxaan markii aan capsule-ka ka bixinay waxaan ka fujinay meelihii uu ku dhedheganaa sida maxaan ku yidhaahdaa ovary-ga iyo fallopian tube-yada iyo descending colon-ka. kadib maamada dib ayaan u repair gareynay meelihii ay naga soo gaartay dhaawacyada. alxamdulilah hadda hooyada way fiican tahay, xaaladeedana waa tamaam. hooyadu waxay sheegtay in muddo 7 sano ka hor ay ilmaha caloosheeda ku dhinteen, kadibna ay uur kala qaaday. 7 sano oo caloosha ay ku jiraan ilmahaas ku jireen uuraan qaaday. uurkiin waa dhalay, gabaraan dhalay, gabadheeda waa 6 jir. ilmaha noocaana ayaa u samaysma habab ka duwan kuwa kale caadiga, sida uu sheegay dhakhtar Cabdullaahi Xaashi. ilmuhan sida canugan noo muuqata waxay ku samaysmaan markii uu fertilization-ka wuxuu ka dhacaya fallopian tube-ka tubooyink. marka uu ka dhacay meeshii la rabay ilmuhu inay aadaan ilmagaleenkii loogu talagalay ayay waxay aadeen gudaha abdomenka caloosha hooyada, sidaas ayay ku samaysmeen. in hooyadan la soo gaarsiiyay isbitaalkan ma ahayn arrin iska sahlan, balse waxaa jiray xiriiro toosa uu sameynayay qof ka mid a qoyska oo arrinteeda si dhow loo socday. bukaankan adeeran u ahay bukaanka shalay aan keenay, OBD-daan keenay, waxaan maqlay mar hore in qaliin meesha lagu sameeyey, maadaama shalay aan keenay waxaan u geeyey OBD-da Dr. Sucdi aan u geeyey. kadibna OBD-da markaan ka qaaday kombyuutarka la geeyey, kombyuutarka la saaray, dhakhaatiirta waxay dhaheen inay qalaan ayaa Dr. Xaashi sidii asaale loogu geeyey ayaa lagu qalay, dhakhaatiirta ay ku qashay. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii Muumina Aadan Yaasiin oo 30 sano jira kana timid deegaanka Qoryoole lagu qalay ilmo sidan oo kale ah. 5 sano ilmaha ayuu jireen, waa la soo qalay, waa ku mahadcelisan yahay. agaasimaha isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir Fartuun Sheekh Maxamed ayaa sheegtay in isbitaalka uu kaysaska noocan oo kale ah ka samayn doono cilmibaarisyo ballaaran, maadaama Soomaaliya ay kaysaskani ku cusub yihiin. in laga sameeyo cilmi baaris baaxad leh si looga hortago haddii ay jirto waxyaala looga hortagi karo oo hooyooyinka ay xilliga uurka leh la siin karo haddii ay jiraan, iyo haddii kale inaan publish gareyno usoo bandhignay adduunka. dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee magaalada joogta ama dar iyo dibad meeshay joogaan in oo research-ka aqoonta gaara u lehna gaar ahaan sarjiyoonka ama cilmiga qaliinka guud inay dhakhaatiirta insha allahu tacaala ka saacidaan xilli kastana inala soo xiriiri karaan. kiiskan aan ka wada qayb qaadan karno insha allah waana rajeynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan labada bukaane hadda noo joogta oo sawiro iyo videoyo iyo x-ray iyo ultrasound intaba aan ka hayno in aan ka samayn doono cilmi baaris degdeg ah insha allah. waa kiiskii labaad oo noociisa oo kale ah oo 3 maalin gudahood lagu qaabilo halkan. tirada Soomaaliya lagu arkay ee kiisaskan waxay dhigeen ilaa 4, 3 ka mid ayaa isbitaalka Banaadir lagu qaabilay. gudahan caalamka waxaa la sheegaa kiisaska noocaan inay dhigeen ilaa 300. Cabdiraxmaan Daahir, Kutaal, Aston TV.